بسم الله الرحمن الرحيم مع ونكسن وصدح يتبنك بشا سبتمبر سنة كالابكن لباتن يا افر او كوبايغن تبنك بشا ربيع الاول سنة كن افر بقول افرتن يليه تاريخ ذي هجريدا كسو دو هذا مركلة يا برامجكي مانتا او اني ذي كوسو جود بيني نو وراركي يا دعويكي بيه إيه عالم ككالاي ساعدي هلا صور لافي الى دقيقة qodobbada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid a maxay tahay sababta maraykanku qaar ka mid ah maraakiibtiisii dagaalka ugala baxay gobolka bariga dhexe xilli xiisaddu weli cirka ay ku shareeran tahay ma waxaa dhab noqotay in tani ay tahay fariin maraykanku israa'iila u dirayo oo ku aadan in talaabiib aanay isku dayin dagaalka inay ku faafiso gobolka oo idil warbixin iyo lafagur arrintan ku saabsan iyo waxa kubradu ay tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falakaynta wararka kalena waxaa ka mid ah ka dib koob iyo toban bilood oo dagaal khasaare naf iyo maalba leh geystay israa'iil ay ka wadday marayka khaza raiisul wasaare netinyahu ayaa si cad u sheegaya in weli xamaas ay tahay awoodda maamusho marayka kaza yaxya siwar oo fariin soo diray maxay ku aadan tahay fariintaasi barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa taliyaha guud ee ciidammada iraan oo maantay mar kale jeediyey in ay jawaab ka bixin doonaan khatarta israa'iil iyo quwadaha kale ee xurafada la'ah xisbullahi ilaa iyo labaatan gantaal ayay saakay oo keliya ku soo riday waqooyiga israa'iil dab ayaa la sheegayaa inuu ka qaxayo ogoobaha qaarkood hogaamiyaha kuuriyada waqooyi oo markii ugu horeysay soo bandhigay hanaanka bacriminta hubka neyukleerka ruushka ayaa goor dhoweetay xasaanadii dhanka diblomaasiyadda wuxuu ka xayuubiyey diblomaasiyiin biritain u dhashay jarmalkana waxaa la sheegayaa in lagu qabtay nin isku dayyay in uu laayo ciidamada waddankaasi dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faah-faahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinjqorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riamani transfer oo kuu sohlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xorumaha i b s bank s bank iyo xawaalada riyomana transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg dega ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riyomana transfer hadda ka qaado i b s bank faahfaahin dheeriya kala xidriir telefoonadashirsada ku qoranhirada auun n mkalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho midkana waa salmoneh weligaa maankiyo ku hay مسكحضة إيه جرأت كبا شركة النور سلمون إيه حرنت يا ضبط هاي النور ويه وحا أتكيه ليسان نوع يدك لدوان إيه فريش إيه فروزن با خاصة كلونك سلمون نور سلمون وحايدتك مقاحيها دو كامده إيه جنأس إيه كلابا له كها قابتر إيه كلونك سلمون إيه كلونك كله إيه تران أوميغا تري. أو نكسن عفماتك جودة عروتها يدتك ووين بع؟ نرسل من واحد دل بكركوكو كينيسا ملكسته وع العالم ككتشوكتي. ستقول رصيها بضم. لحرير. إيميل كي عوان هذا. شاشة دك هاجم غضة. إنترنت بلاس. وأذيك إيماميش وكل كران إنترنت فايبره. حواري وياه 400 ميجابايتز بير أين لا سعدان أي كجران إنك بدرن. أفركون أو كنال دقيقة سود وادا مركلا دعوة ديال سيادو هشو وركا برامي جدا يمعلومات كا اينو هل كان كسو قد بنا اينو هدي اعتقو عصبتا يبرهان البلشدة عبابا هوري اعدان وحرنين كسو بير وعند كوبا سنتين دعوة شدا برامي جكا ما انتا وحينو كوهر مرينا مريكا قزة هل او ولي اسرائيل اي كو دو دقينتا ان كلا سو عنا هين اي ارحان كدران كسو ورمي يحا قيبا كردوانو كمي دا مريكا قزة ايا سوشيغيه انتاني يساكي دوقيما إسرائيل أيوة دي mas-uuliyidta dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka deg deg ah ayaa sheegay in ugu yaraan koob iyo toban qof ilaa iyo saakii waa berigii ay ku dhinteen suuryada kasa meeraha ugu daran ee duqayntu ay ka dhacday ayaa waxaa ka mida aga mawasi iyadoo la sheegaya halkaasi in dad ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen dhinaca kale taangiyada ciidanka israa'iil ayaa la sheegaya in bartamaha mareyka kasa sidoo kale madaaficda dhowr jih u qaybiyeen mas-uuliinta dhinka caafimaadka ayaa fariin ay soo dhigeen barta tlgramwaxay ku sheegeen dadka dhintay inay kamid yihiin cauuidalewarragudabeayheg in duruufo adaga laga soo werinayo qaybo badanoo kamid a goobaha dadka barakacay ay ku sugan yihiin halkaasi oo la sheegayo in duqaymo joogta ah militariga isralayu hayaan adaba dagaalkan isagoo u socdo koob iyooanbilood isralna burwur baa xadleh u geysatay suuryadaas dad booiyoodonkun ku dhowna dhimasho dhaawac duqeymaha iyo weerarada israeil ay kasoo gaareen ayaa hadana hadal layaable maana waa ka soo baxay dhanka israaeil wargeeska leerado iyo dicooda aood rl kasoo baxa ayaa waxau leeyahay raisal wasaaraha israeil benjamiin netanyahu ayaa xafiiskiisu waxaay u sheegeen maxkamadda sire ee israaeil in aysan weli israaiil ku wada guureysan inay gacanta ku dhigta suuriyaaaa xafiiska netanyahu <rium> ayaa waxay u sheegeen maxkamadda in xamaas a waxa loo sheegay warkaasi ama lagu sheegay in ciidanka israa-iil ay la kulmayaan iska caabin xooggan oga imaanaysa dagaalyahanada falastiiniyiinta iska cabintaasi ayaa la heega ina ka imaanayso dhulka kore iyo weliba dhulka hostiisa godadka ku yaal arintan ayaa waala shegey in noqotay arin la yaab leh kadib markii

gudaha israeil xagga daanta galbeed aynu egna wararkaugu dambeeya waaa la sheegayaa in halkaasi ay ka socoto aaska ilaa iyo toban qof oo saacadihii lasoo dhaafay militariga isral ay ku dileen magaalooyin kaladuwan oo ku yaala danta galbeed waaanala sheegaa kumanyaal kun oo qof ina isuu soo baxeen munasabadaha dadkaasi lagu asayo iyo salaada janasada oo lagu tukanayay ooxaa iskacaabinta ee ka dagaalamaya magaalooyinka tulkaram iyo jiniin ayaa sheegaa in ciidanka israaiil ayjilabka u laabaaan hogaamiyaha dhanka siyaasada ee ururka xamas yaxya sinwar ayaa farinsoo diray faritaa waalaheega in u u diray hogaamiyaha ururka xibulla sheekh xassan masrallah isagoo ku amaanaogana mahadcelinaya dagaalka ay ku jiraan taniyo maalintii uu dhacay weerarki duufaanta alasa xamaas oo warkan faafise ayaa waxay sheegtay in sinwar uu muujiyey inay muhiim u tahay howlgallada xisbullah ay ka wado dhanka waqooyiga israaeil oo ay ku beegsanayaan xarumaha israaiil wuxuna heegay in ay tahay inay sii wadaan hawshooda waxaana uu yiri waxaloo baahan yahay dhinac kasta o arintandnrinay ka qayb aataan sidii loogu hortegi lahaa israiil ayuu yiri yaya inwarran weli waxaa dhagt loo taagaya jawaabta ay ka bixinayso weerarkii magaalada teheran logu geystay hogaamidaasiyaada ururka amas imaiil haniya amarwalbakasoo yera iradioado aaad agajuleyn gudaawaasoo yeerta taliyaa ciidamada wadanka iraan major general maxamed bahari wrbahiwda iran ayaakasoo xigatay enr maxamed ooleh

waqooyiga israaiil dowladda ruushka oo diblomaasiyiin britain u dhashay oo waddankaasi ku sugnaa gaar ahaan safaaradda britain ee magaalada mosco ayaa waxaa la sheegayaa in diblomaasiyintaasi xasaanaddii lagala laabtay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi oo maanta waxaa lala yaabay soo bandhigay dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inugu soo fool leh laakiin qadar xayiisina soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimet وشركة دا حوالي ديد وفرد يا هيد للكيو كي أضحك هششوفة هندي رياضة ولا أليك ستة السفاري الشيميت ما تعيش هاي برشة القرآن الكريم كا يعلون تشرع هذا هب أديجو جوري جاجة أما جوبت هذا الشق مركز الدار التقوى وحقوق كبر يا قرآن كا عصريه ما دوين كات كبر إنك تروح ده قرآن الكريم كا هكذا لو قد عربي جا يعلون تشرع هذا كا سعطايا فضلا وهي ففاهنا هو حرير نمبر هذا شاشة دكا قموضا مركز الدار التقوى

لا قب حينه نظام كوه برشاد مرايكن ك. هديات كسو قربها. أما أدلدو نيسو برشطة جوناكسن عررتها. أميركاني إنترنشنال هاي إسكول وحو كود ياري وبرشاد دبسيج سري. وحونا إسكول كنا ودشقيين اللي جاي هيداها وبرشاد مرايكن ك. إسكول الله وحو كود يالله عفده ويستلان المجالد نيروبي. فيفاينا كلا حرير. تلفونا ضاي شدك عقمة غل. سؤلوا هذا مركز الدعوة دياله. ولي واحد صعد تام. كج

هل أو مركلة ما أنت حسب الله وعد رأي كدكتي كد مركي تاني ساكي هيرتي وبري إن كبدن لباتن جنتال يكسو ويرتي وقيع إسرائيل معلومات كأود ما يهات صباح يا يوحى الشيء جيان إن ملترج إسرائيل أي شيء جيان إن أي كهرتين أو أي قبتين إلى لباتن جنتال أو كونفورت اللي منا نجسه ردي كواسي أو كسر دي ديجان كصفات عن أي شيء جيان إن وسيرة الكلاودية نظام كدفاعه أي سي guul leh u qabteen intooda badan gantaaladasi waaradwaa jiragantaal kale oogudbayudhacadul aaan miltrg awaairten o ale in kooxaha gurmudka degdega ay hatan k hlaninku hawlan yihiin sid degaeer loo dimin adkwrgsk bawaa sheega in magaalada safed iyo dhulka uh, kaymaha ee uh, barie la sheegayo in dab uu ka kahmayo cizbullah waxay kaloo sheegteen ayaguna in ay weerareen saldhig ciidanka israaiil a kuleeyihiin deegankalyada mac weriye ka tirsan telefishinka aljaziire ayaa sidoo kale sheegaa in gantaaladaasi laga soo riday koonfurta lubnaan la beegsaday aaga beeraha shacba ee israiile ka haysata lubnaan iyo sidoo kale deegaanka kafarshuba oo ah buuralee ku yaal koonfurta ubnaan oo israil a haysatoma waxaa la sheegayaa in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen nin isku dayey in uu laayo askar ka tirsan booliiska waddankaasi ninkan ayaa waxa la sheegay inuu yahay toddobiyo labaatan jir udhashay waddanka syriya waxaana laleeyahay magaalada ku taala koonfurta bari ee waddankaasi ee hoof ayaa uu damcay ninkaasi in koox askar ah oo goobtaasi ku sugnayd uu toorey la dhaco tani waxaa imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wadanka jermalka xaalada ammaanka kor loo yara qaaday kadib markii weerar u ka dhacay magal kutaagalbeedwadankaasi oo no dhowr qof dhimadhaawac loo geystay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa maanta la arkay isagoo kormeeraya goobaha lagu bacrimayo hubka neucleerka wakaalada wararka ee kuuriyada wqooyi ee magaceeda loosoo gaabiyo kc n a ayaa sheegtay in kim jong-ung uu tegey iskuulada iyo xarumaha lagu diyaariyo waaa laga sameyncler waana markii ugu horeysay ee kuriyadawqooyiar caynka asoo banhigto tiaabada ayaawaaimanysa iyadoo kim jon ung uusheegayo in wadankiisu uu xoojinayo awooda ncleer waxaanalaleeyahay in muuqanada lasoo bandhigo ayaasidoo kalewaa ka tirjumaysaa kalsooni ka muuqata kim jong ja ung oo ah waba arsamy e da ayaan hubka iyo gantaaladana u samasana ciisada ka dhex alosan ruushka iyo wadamada reer galbeedka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa xukumadda ruushka ayaa maanta qaaday tilaaba culus kadib markii dhowr dulamaasi oo safaarada britain ee moska ka shaqeynaya la sheegay in lagala laabtay xasaanadii waaxda u qaabilsan arimaha sirdoonka ee wadanka ruushka ee layirad f sp ayaa goor dhaweta ku dhawaaqday

isla xiriira dhowrkaas maalmood ka hor sheekada aan soo gudbinay oo macluumaadyi kala duwan oo arimaha sirdoonka iyo khubrada ay sheegeysay aimiantnid iakadib marky maraykanku salay a ku dhawaaqeen in laba kamida maraakiibtooda dagaalk oo weliba kuwa waaweyn diyaaradha dagaalka xambaara in gobolka laga saarayo hadaba arinta maxa khubrada ka tiri qabiirka arrimaha milatariga iyo dhanka istraatiijiyadda ciidanka kornel hatim kriam alfallaaxi oo ka faalloonayay tallabada maraykanku qaar ka mida maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaaro uga saarayo bariga dhexe ayaa waxa uu sheegay in maraykanku u u isku dayayo inuu dib u qaabeeyo kidadiisa dagaalka iyo isku dheelitirka katarta ka jirta gobolka iyo hanjabaadaha iyo khataraha kale ka imaanaya meelo kale oo gobolka ka baxsan alfalaxi oo ka qayb qaadanayay farkayn telefishinka aljazeire uu sii daayey ayaa waxa uu sheegay in washington aysan doonayn iska horimaad ballaaran oo gobolka oo dhan ku faafa maxaa yeelay buu yidhi taasi waxay u soo jiidi kartaa in uu dagaalka ku lug yeesho macnaha exactly maraykanku haatan mudnaanta koowaad ma siinayo bariga dhexe waayo wuxuu diidan yahay buu leeyahay khabiirku in indhihiisa uu ka leexiyo khatarta shiinaha ee taywaan iyo duulaanka ruushka ee ukrain qabiilku waxa uu tilmaamay in maraykanku uu doonayo in uu dejiyo gobolka bariga dhexe isla markaasna uu dib u soo celiyo miisaanka milatari ee goobaha kale ee xaaladu ay ka taagan tahay gaar ahaan wixii ka dambeeyey heshiiska kuriyada waqooyi ay la gashay ruushka kaas oo washington ay u aragto mid khatar ku ah ammaankeeda kornel hatim kariim alfallaaxi waxa uu farti ku fiiqay in maraykanku ay ku socdaan dhabbihii uu horay u jeexay madaxweyne jo baiden ka hor todoadii oktoobar markaas oo dagaalka kase uu qarxay qorshahaasna wuxuu ahaa istraatiijiyadda military ee maraykanka oo byden u aqoonsaday ruushka inuu yahay cadow dhow hiinahanuu aoonsadaycadowfog islamarkaasna maraykanku aysan doonayn xiligan dagaalka dhaca bariga dhexe inay ku log yeeshaan taas oo agu muhiimsan tahay latacaalida shiinaha iyo ruushka islamarkaasna miisaanka milatari loo wareejiyo badda koonfurta shiinaha iyadoo halkaasna loo daadguraynayo qaybaha kala duwan ee militariga maraykanka lana xoojinayo joogitaankooda marka laga togo korney alhaatim alfalaaxi falaqayntiisa kubarada kale ee arrimahani ka hadlay waxay qabaan in dagaal ballaaran oo gobolka bariga dhexe ka dhaca maraykankana uu kullogu yeesho ay dan ugu jirta ruushka iyo shiinaha kuwaas oo aaminsan in washington dhaqaale ahaan dhaawac weyn oo soo gaari doono isla markaasna ciidan ahaan kasaaro ballaaran u ka soo gaari karo dagaalkaasi sidoo kale beijin iyo moscow ayaa u arka tilaabadaasi mid maraykanku uu kaga mashquulayo iyaga uuna markaasdagaalka xooga si, saari doono iyagona dhankooda cudadooda ay xoogaysanayaan islamarkaasna xoogooda ay saarayaan arinka yukrain iyo taywaan maadaama ay u badantahay wsida ay aaminsan yihiina in maraykanku dhiiqa u ku geli karo bariga dhexe ayna adkaan doonto sidsidii lugihiisa ugala bixi lahaa dhiiqadaasi aan usoo laabana falqaynta korneelhatim alfallaaxi kabiilka waxa uu sheegay in maraykanku uu kordhiyey awoodiisa bariga dhexe tan iyo markii uu qarxay dagaalka kaza toddoadi oktoobar markaas oo uu soo diray laba markab oo nouca diyaaradaha dagaalka xambaara iyo laba kun oo ka mid ah ciidamada gaarkaah ee delta isla markaasna washington ay baqaarada hubka u furtay albaabada israaeil qabiilka arrimaha milatariga ayaa tilmaamaya in maraykanku mar dambe isku dayey in uu miisaamo howlgalladiisa milatari gaar ahaan kuwa ka baxsan xuduudihiisa laakiin wuxuu leeyahay weerarada xuutiyiintu ay ka wadaan marinka badda cas ayaa ku qasbay inuu dib u bilaabo howlgal uu ugu magacdaray ilaalada barwaaqada kaas oo ay ka qayb qaadanayaan labiiyo labaatan waddan qabiilku waxauu shaaca ka qaaday in gobolka haatan ay ku sugan yihiin afartan iyo saddex markab oo maraykanku u leeyahay oo ay ku jiraan laba diyaaradaha xambaara iyo mida nukliyarka xambaara waxaana qabiilkuu sheegayaa in arrimahani oo dhan ay u muuqanayaan in maraykanku uu arko katar weyn dilkii ismaaciil haniya iyo dilkii hogaamiyihii ciidanka xibullah fuaad shukri in ay keeni karto jawaab caro leh oo isra'iil ku jihaysan maalinimadii shalay waxda gaashaandhiga e e maraykanka tde batigoonka ayaa soo afjartay howlgalka bariga dhexe ay ka wadeen laba markab oo ah nooca diyaaradaha xambaaraha oo maraykanku u leeyahay iyagoo go'aansaday inay dib ugu ceniyaan xeryahoodii kadib markii washington ay sheegtay in ay u muuqanayso iraan in aysan imika ku dhiiranayn dagaal inay ku qaado israa'iil wakaaladda wararka ee a b maraykanka laga leeyahay oo soo xigenaysa saraakiil maraykan ayaa waxay sheegtay in markabka uss tidora resvold iyo u s s daniel inue in la filayo in ay gaaraan gobolka indio pacific gelikadamb ee mnwaa la filaamrkain maraykanku uu afiifiayo awoodiisa dhinaca kale kabrada waxay leeyihiin tan waxay ka macno tahay fariin loo dirayo netanyahu oo ah ha isku dayin dagaalka bariga deaad balaarisoadhamacdnwala baaoo waaaleeyaa marknku waay amisan yihiin in rasl wasaaraha israeil benjamin netanyahu oo xoogga saarayo in dagaalka la geeyo dhanka koonfurta lubnaan iyadoo la arkayay shan qeyb oo ka tirsan ciidanka israa'eil oo lagu daabulayo dhanka waqooyiga isla markaasna xubno sarsare oo ka tirsan mmmaamulka raiisul wasaare benjamin netanyahu ay ku celceliyeen in ay diyaar u yihiin furin dagaal oo dhanka waqooyiga laga furo oo ah in weerar lagu qaado xezbullah

اسم الماركة اسمها آد لايك تي الشير توسي قمر عسام وعينو ماركلة جمعة وناس لما حرمته عافيماتك بريفت ووك إن كيرينيك وحيبشد صوماليد وقو بشارينيسا إنو دوان حرمتكو صوبي دكتور دكتر أكان إيفي واخ خبير كسو هولها عافيماتكا مدكة بدن صدن صنع دكتر أكان وحوديا ريهاي إنو دمان بوكا نضاكو قابلو حرمت بريفت ووك إن كيرينيك خاصة دي أي عبشدها دولة حريرتو حرونا نضا عروشة دي كاركا عذر رضا وضنها كدعا عذر رضا كدعا دافشيتكا إي دكتور أكان وحوكوها الله اللوغة إنجليشكا يا تركشكا هادي سيادو باها تو ترتوبان حارون تبريف دووك إن كيلينيك وحا يكو قبانيسا ترتوبان كما ده بنان شقاليه ده سياد أفكاغو هو يوغو شيغة تو حارون نظات دكتور كو وحو حارون تكهو القلا مالين تاربعا ده أسبوع والبا حارون تبريف ووك إن كيلينيك وحا يكو تهال لا قال مغالا لندن حافظ عانكا شفر بورش أدريسك حارون تو 108 Goldie Hawk Road لندن W12 8HD وحي فافاهنا وحا أتكال حرير تاه إيميل كا تلفون نظا يبراها بلشدا شاشد دا كاغا موضا كسو مركز الحكيم أونلاين مهران كدين تي يميدي حديث يده يدعو مهم و أهمالين تاه دا آخرون مرنا لغا ممار ميه أقون توضا كالي مركز الحكيم أونلاين مركز الحكيم أونلاين وحا أتكو براندون تاه عشر يو علوم تدين تاقيبه دا كالدوان وحانا كميدا قران كريم كا ومضدكم أن تكونوا عندون تجويد كيساء هجادة أن تكونوا عندون مضدكم أن أديجو أودوا يعلم دORA إن هذا خريص القرآن كي يكتب تكلف عربي كوقران أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم كتبته يكوى سر الله بضلا دعوينك سلطة يكوى جوبه كلام الله مركز الحكيم أونلاين إن حرير تلفون الله شاشتك ها جموضة إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكهيل كران إنترنت فايبره سكن ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah